warahmatullahi wabarakatuh saaxiibayaal meel kasta idinku jirta soo dhawaada kanaalka daawanaysa waa Rich Vlogs. maanta waxaan tegi doonaa deegaan lagu magacaabo Kulmiye. wuxuu u jiraa sheekh dhanka waqooyi 50 kilomitir masaafo ahaan. waxaan soo soconay 200 kilomitir Hargeysa to Berbera 140 kilomitir Berbera to Sheekh 50 kilomitir. waxaan noo soo aaday 50 kilomitir oo kale. waxaan socon doonaa 50 kilomitir masaafadan aad bay u dheer tahay. deegaanka waa deegaan qurux badan. muuqaalkan hadduu soo gaadho like share subscribe. ninka waxaa radaa Nasri Giire YouTube lay kanaal Nasri asxaabteeda hal iyo laba asxaabtu waxaan leenahay maanta waxay soo tusaynaa buur aydan arkin aydan maqlin aydan hore ugu dalxiisin. waxaan jecelnahay mar walba inaan soo tusno meelaha aydan hore u arag aad ka quruxda badan ee dalkeena ku yaala. insha Allah anaguna lugahan ka dalxiis doonaa idinkuna indhaha ka dalxiis hadda waxaan si toos ah saaranahay laagii ugu dheeraa ee lagu sii socday marka lagu socdo deegaanka Kulmiye. gaarigii waxa soo naga dambeeya waxaan ka dhaadhici doonaa dalcadda inta leeg iyo buura inta laga dhici doonaa. muuqaalkan waxaan marnay rafaad aad u badan. wadooyinku aad bay u adeegin aad bay u culul yihiin runtii. waxaan la iloobi karin waxa soo baxan xaaladooda 4tii annagoo oo xilli dambe soo gaarnay Berbera. saaka waxaan ka soo baxnay 7dii Berbera. waxaan ka quraacnay Hudisa. waxaan si toos ah u nimanay Boorti Sheekh. haddana degmadii waqooyi baan uga soo baxnay 50 kilomitir baan socon doonaa. rafaadka intaa leeg baan noo haray. weli hawl nooma yara. waxaan intaa u marnaa weydii diraantii. muuqaalkan ilaa uu ka xidho ha xidhin ma kulay. muuqaalka like share subscribe. muuqaal xiiso badan halka doonaysaana comment nagu biin kare. haddii aad u baahan tahay inaad raacdana waan soo follow gareyn kartaa. waan nala xiistay kartaa. waan soo dhaweynaa caafimaad ahaan oo loo taga caafimaad ahaan oo loo taga quruxna oo loo taga. ma magaca ikran amina jaamac barshoogan samaama aad u baahan tahay. ودوا كلمية مالكنا كلمية انتي جرتا اي هذا ودك اسيب احنا ما جلتا حقا وقد على ماي كان اقوله halkan baa laga soo galaa laga noqdaa walba waa taxalood marta tuulada soo dhaafnay waa laga yaabaa laba waxa jirta laba tuulada soo marteen mid baa soo mar mid iskuul soo mar mid iskuul والله ما صوبر كان بسبب اسكول كلهم ما صوبر هل مد ما صوبر هل مد والله ما مركا صوبرتين ماشي بورتا ليه اسكول كله يالو تايت كو يالو بورتا وكا اوكي هيا وقالا يوهيد وذا وي بيرها كو يال سبع عذاب كذا وقالا يوهيد الله حيو dambeyn waxa soo rafaadnaba oo soo gaarnay magaalada yareed tuulada waxa dhacdaa Kulmiye. waxaan soo soconay ku dhawaad 150 kilomitir baa la oran karaa. markii hore waxaan ku tashanay 50 kilomitir soo socono
balse waddada oo xumeyd oo aan dhowr waddo kale ay naga khaldameen ugu dambeyn waan soo gaarnay rafaad badan ka bacdi waxaan soo baxnay meelaha 8:00 subaxnimo ayaan kasoo baxnay sheekh iminka ayaana soo gaarnay oo ay tahay saacaddu 12 duhurnimo meeshan imaanshaheedu ma sahlana runtii ma sahlana waa meel aad u dhib badan qof wadada garanaya waa in qof kale kama baxayo wallaahi hadda waxaan kusii soconnaa dooxii oo ah meel durdurro biyaha ah oo lagu dabaasho natural swimming pool ayaan tegaynaa nala socda saaxiibayaal meeshu meel hawl yar maaha aniga ninkan maanta hoos la rafaadnay ku dhawaad waxaan soconnaa haddaan qiyaasno saakiim sida ka soo baxnay sheekh 8:00 subaxnimo 8:00 waxba ka noo 12 dheeraad weyn xilligaasaan soo gaarnay meeshan dadka imanaya bal dhib intee leeg bay ka mudan karaa ma soo karta farxano waddada oo ka halaabas waad ku ilaawaysaa waar marka intaad safar gelaysay safarkee kugu adkaayo kugu rafaad badnaa wallaahi safarkii iigu dhibka badnaa wuxuu ahaa kan sabab kalena waa maaha waxa weeye waddooyinka ugu daran safarkii iigu dhibka badnaa kan ahaa meel 50 kilomitir aan ku tashanay ayaa waxaan marnaa 150 kilomitir aan socon waxaan xalay ka soo baxnay Hargeysa 4tii subaxnimo ka soo baxnay waxaan soo galnay saaka ayaan berber soo galnay sheekh ayaan ka soo baxnay 8:00 subaxnimo haddadaas kowdii duurnimo ayaan soo galay socodku socda xalay bosti waan soo dhigay WhatsApp-kayga waxaan ku soo qoray beri 2 duurnimo markaad qadiisaan ayaan gaari doonaa meesha wayna rumowday wallahi been ma way rumowday marka wallahi waa meel dhib badan cajiib laakiin waxaad ku ilaawaysaa quruxdeeda meesha ku ilaawaysaa aad weyn wallahi biyo ka soo maxane ya keena no khayraad ka buuxa wallahi biyo dhacaba halis badan ka war biyo dhiigle halku ka soo burqama haye waxaan u tagaa daafta meel gubanka ayuu toos u aadaa marka ilaa iyo badu barta dhanka ka galay sadooxidii waaweynaa ku sii dhacay okay sadooxidii waaweynka ugu soo horeeya oo ku dhacayo waxa ugu soo horeeya dabaqowsin isugu yimaada sax kaasuu ku dhacaya marka waa durdurnaa jiraalo dabiici had iyo habeen iska socda iminka biyo way socda biyo dabiici oo ilaahay soo saaray iminka galbeedkii abaar baa ka jirtay halkan wadiga arkay nimcada iska taala meel kasta halkan biyaheedu waa durdur waxaan leenahay qolada qurbaha joogta iyo dawladda hadday tahay kasoo hagaaga oo iyo hay'adaha caalamka iyo baaqna lagu dirayo dumarkaygu halkaas kaga qaadaan shirkaamada biyaha doonaa halkaas ugu geeyay والله وعقبت وين بقى ان شاء الله waxaan rajeynaynaa inay dawladdu meel qurux badan waa run oo dalxiiskii wax walba sidii gulis ma ku jirnaa waxa xagga naga cali wax naga sii xigta khayraadkeeduna waa ku badan yahay haday ugaar tahay wax walba iyo ugaadha maxaa macdanta wax walba ku badan tahay dabiiciga ahayd oo ku badan oo ku taala inta waa laga helaya marka waxaan leenahay u soo dalxiis maado oo kaalay oo intii wax ka qaban kartaan waxaan rajeynayaa insha Allah in wax ka qabato aad baa mahadsan tahay كان علي وأضيف من الديانك وحنا شيء دونا سدح مجال على كابوري يعني تولدين إحنا مجال على كل شيء كل ما مركنا نشوفنا وإحنا خارجنا سدح مجال أيه حكي لي مدي واحد وين وهرجيس بدو هرجيسة أي بدنا هو بربرة منو بربرة صاحي أي بدنا واحد وين شيخ شيخ سدح مجال أي على كعب تولدين واي واحد هايلا بيطلع سبورة سيدي كل شوية أدو ما سنت runtii wixii iigu la yaabka badnaa ee intaan tuuladan joogay argaxa ka mid ahaa daaqada yar laga dhigay albaabka daaqada yar kulli xag ku xiran tahay waa xeradii ariga kolna la furay kolna la xiray oo daaqad gaari cajiib walaa runtii maanta waxaan qaadi doonaa heestii la oran jiray
erkeeda sheekhiyo jidka nabad ku haystay dheehooba layoweedhe inankan waa inamo ka mid a inamada deegaanka wuxuu naga warbixin doonaa wuxuu naga siin doonaa nin la odhan jiray jaamac qarshi oo la shaqayn jiray lixle raggii jeelka Mandheere jebiyey bal taariikhdiisa maxaad ka haysaa halkan nin adeer markii la jebiyey jeelka Mandheera isagu wuxuu ahaa ninkii ku dhaawacmay jeelka sax buurtana arkaysaan agteena ayaa dhaawiciisi la keenay qaadis baa lagu keenay markii halkaa la keenay laba nin oo dhakhaatiir ah loo soo reebay ciidanka wixii kale way iska tawagaleen way tageen xadkii way qabtay isagoo dhaawaca ayuu isagoo aan dhaawacnayn buu meesha dhowr goor soo galay ninkaa dhaawacii wuxuu ahaa dalmariyii haddana isagoo dhaawacan buu talinayuu lahaa meel hibliin maraynaa halkaa ciddaasaynu ugu tegaynaa buurta noocaasaynu tegaynaa halka noocaasay geeye ayuu haddana ka talinaya insha allah mar haddaanu nahay deegaanka magaalada Kulmiye waan soo qaadnay waa nala soo gaarsiiyey buur baanu u saaray godi dowladdii siyaad barre Soomaaliya way joogtay dalka way nala joogeen ninkaa dhaawacana annagaa wax siinaynay dhaawiciisa iyo booqashadiisa iyo ilaalintiisana ka wareegnay dowladdii siyaad barrena way nala joogtay nama ogaan dowladdana waa iskala joogayseen waanu iskala joognay isagana gaarkiisaanu bixinayn wax u geynin cidina nama ogeyn dowladdaa dhan ee siyaad barre nama ogaan dowladdina way nala joogtay ninkii dhaawac ahaa ee salaamtahan annaga gacanta ku haynay markii uu bogsaday ee uu caafimaad noqday ee dhakhaatiirtii iyo isagaba halkii aan muddo ku haynay wuxuu yidhi waxay geysaan godka la yidhaha dabadeyl waa xaggaas buurta asheedu ku yaala haa habeenii baanu kaxaynay godkii baanu geynay isagii labadii nin dhakhtarka ahaa godkii baanu geynay nin meesha nala yaqaan oo degaan abu waana jaamac qarash baa loo intii nimankii lixda la shaqayn jiray godkii markaanu geynay godka waxa ku dhow nimanka beeralaya magacayaashooda wada hayay wuxuu yidhi hebel iigu yeedha waanu u geyn wuxuu yidhi haddaba idinku haddaa reer Kulmiye tihiin waa mahadsantihiin mar haddaa halkaa dabadeyli keenteen idinkuna ku noqda deegaankiina fartii horta kaga soo noqon halkii ninkii markuu ku bogsaday wuxuu iska dhigay qorigii iyo dirayskii wuu iska dhigay dhar shicib buu qaatay habeenimo baxay ninkii xadkiisii buu ku tegey Itoobiya u tallaabay kabacdi wuxuu noo yimi isagoo qorigiisii iyo booshkiisii iyo 4 nin oo kale wato islam noo yimi maya intaanay qabsanba Soomaaliya dowladdii Soomaaliya weli suu joogta wuxuu noo soo galay goor habeenimo adigu markii weli xoog umay daciifin laakiin dalka awoodday weli ku haysatay wuxuu noo soo galay goor habeenimo wuxuu yidhi war yaa dhaheen may garanaysaa saasaan u eegno waxaan ku nihi haya waxaa tahay jaamac qarash ninkii dhaawiciisaanu haynay baan wuxuu yidhi in adeer dowladdaa dhan ee Soomaaliya ayaa daba joogta nin duur galaanahay nin bahala baanahay hurdo ma seexdo waxay yeelaysaan abaal bay ku leedahay nimankii intaa dhaawacayga hayay dowladda Soomaaliland dhex joogay anigana gacanta igu hayay waxay abaal bay ku leedahay maanta laakiin jabhadkaasaan haybuu qorigiisa nabadgelyadeeduna waa daciif oo anigiiba saaraadkayga lii gooyaa waxaan idin abaal gudi doonaa buu yidhi haddaan dalka nabad ku qabsado abaal gud baan idin siin doonaa annaga mar haddaad caawa noo soo gashay aadna soo booqatay nimankii dhaawacay annaga intaas abaal gud noogu filan ninkii markuu intaana yidhi goor habeenimo bay ahayd iswejigiisana dee nin dhaawiciisna badan hayaan waan isgarannay ninkii halkii habeennimadii naga noqdo midna dambe maanaan saarin ninkiis wuu ka badbaaday siduu dalka ku qabsaday markii dalka la qabsaday dabadeed baanu ninkii dhowr casho waanu kulannay taariikhihii uu soo maray buu inooga sheekeeyey habeenkii sidaanu isu aragnay buu inooga sheekeeyey habeenkii haddaan wuxuu yidhi aan halkii idinku soo galay haddaan nin walba magtiisa siin kara waan siin lahaa waayo wuxuu yidhi dowladda intaa leeg ee gacantiina ku jirteen ee noloshiina ciriiriga ahayd ee cabsidiina ciriiriga ahayd ee anigana ay badbaadinayseen anigana dhakhaatiirta ahaa wax siinayseen kuwii awoodda gacanta si ay noo tuujinayeen ay ku dhex joogteen ee haddana si ay badbaadisan ilaa bogsigaygii horta mahad baan weyn baan idin hayaa marka anigu waxaan leeyahay ragga noloshaa soo maray ee maanta dalka Somaliland xoreeyey ee nabadda ayna siiyey ee haddii nolosha ciriiriga darxumadaa soo maray duboodka soo maray
inta maalina soo booqanaya jaanis u waayay habeen yiri raggii dhaawacaaga badbaadiyay habeenimo noo soo galay aniga waxaan lahaa nimanka xuquuqdooda hala siiyo haddaynu nahay Somaliland yaa buurta magaceeda maxaa loo yaqaanaa waxa la yidhaahaa goonle waana silsilada golis silsilada ku jirta gacan libaax waxaa leeyahay intaan muuqaalkan muuqaal ku xigay isku kulmi doono waxaa leeyahay ku soo dhawaada Rich Vlogs